بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. حالي سقدي دحى إذا ماذا تبلان هو بقى فريسين كل هايين ورنتي مجالدة كسمايا كجب يجن محاق قيبتان وقويجة وحوي إذا ماذا هالك أي مدبة الجناين وحاصوا والري نمنك عدوها ummada Soomaaliyeed dhibaateeyay runtii ciidamadaasi waajibaad buuxday guteen cadawgii soo weerarayna fashilitaan aad iyo aad u xoog badan bay u geysteen khasaaraha la soo gaaray ay ciidamadu ay u geysteen cadawga Soomaaliyeed iyo cadawga Islaamkaba waxa weeyaan muxuu ahaa laba askari oo askartii maaragtay cadawga ahayd halkaas waa lagu dilay mid dhaawacana waa la soo qabtay ki dhaawaca waxaan u maleynayaa inay saxaafadu ay muxuu ahaa muqaalkiisa aragtay wuxuuna hadda ku jiraa gacanta dawlad goboleedka Jubaland ee Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka waxa weeyaan ku shaqada leh arrimahaas meel isbitaal ah oo maaragtay hadda lagu daweynayo uu ku jiraa runtii waxa weeyaan barnaamijkaasi si guul ah ku soo dhamaaday ciidankuna 24 saacba wuxuu u taagan yahay inuu ka difaaco ummada Soomaaliyeed nimanka dadka dhibaateynaya habeenkii xalay ahaa ciidamada Jubaland guulahaas ay gaareen haddana waxay heeganka ugu jiraan maalin iyo habeenba sida ay uga ilaalin lahaayeen ummada Soomaaliyeed ummada dhibaateynaysa ee canaasiirta runtii waxa weeyaan balaag listiga geliyay ummada Soomaaliyeed nolosha kala dagaalamaya inay si binaadanimo u noolaadaan kala dagaalamaya arrimaha noocaasna wax loo dulqaadan kara ma aha ummada Soomaaliyeed waxaan is leeyahay siday nimankaasaga qaban lahaayeen qof waliba inuu ku fikirayaan rajaynaya dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland waxay diyaar u tahay iyo dawladda Soomaaliyeed ee federaalka waxaan u maleynayaa insha Allah taala hadda wixii ka dambeeya in muxuu gacan bir laga hortegi doono ciidamadu ayagoo midaysan guud ahaan siday shaqada u qaban lahaayeen hadda way diyaar miisku saaran yahay waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed idinkoo aad iyo aad u mahadsan in muxuu ay sida kansarka laysaga ilaaliyo nimanka cadawga ee ummada Soomaaliyeed dhibaateynaya jabka iyo guuldarada xalay soo gaadhayna waxaan u maleynayaa in ummada Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono meedkooda iyo dhaawacooda intaa kuma koobne waxa weeyaan bisha Rabadaan sida u birataayba waxa weeyaan isku daygi ay isku dayeen inay maaragtay ummada Soomaaliyeed dhibaateeyaan aad iyo aad baan muxuu ahaay loogu jabiyay ciidamada Jubaland guulaha ay gaareen waxa kamida waxa weey 2 toddobaad ka hor inay soo weerareen muxuu ahaay barakantaroola ay ciidamadu lahaayeen tiina ilaahay mahadii khasaare badan baa loogu geystay runtii waa loo soo bandhigay ummada Soomaaliyeed ee reer Kismaayo gaar ahaan muxuu ahaay dadka Kismaayo jooga way la socdaan jabka iyo muxuu ahaay kala cararka loo geystay waxaan leeyahay marka ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubaland guulaha ciidamadu ay gaarayaan inaad aad muxuu ahaay uga dhareegsan tihiin una aragtaan baan rajaynayaa aad baad u mahadsan tihiin.